داني أم زياد لمشديدة ضدكي أيها وحكا نكتاي لبقايبون ضد إني دهان يس وادماتي إلهيها أون حريست أودعي يعني أنا قدنا دمينو قفل بمالين كيسو سوغاي ضدنا إني دهان ما إيسان دمينين وانو شاي ضدنا إني دهان وادماتي ضدنا إني دهان وانو شاي وحدي إكرتا إنو ننكيدو أو كودا حي وبهان نارغنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكسونا قد نكسول على ذي ذقالي قوانا وبلاشين هودنا شالك ذيك دعواني سانداو ذي شالك ذيك براتين هودن أونلاين داندو بحسو تايسو دوقع مفورا سبسكرايب من ريوك الفيديو وانا اللايس اللايك فروب بدا سكسار فري مهنو سار لايك كشو اللايك تا وانا ما يسندين وحي السؤال تلو ايه تسالة اقبتد قايبتا كومنتيقا ايقو ريب دعو ذي وانا كايبسو جواب دون دا سؤال قبتد بل شير لها مانتا بل ما شالي طالع كومنتي دينا أخرين أول وحاء أركا أن أنت نأقول ما هنقع ما نقول بكومنتي وحوك صغر هذا الفيديو كان شنقف أيه وشاركري so thank you so much أكله ولا أركى قالي جزاك الله خير وربما شاركري سام بريهان ما شاركري سام because شرتا قال ولي تا بس شار رها اللي نقوله ولا شينه أو مسكينة أو باردة وما لي ولبو سي قصة إذن كو سورة دين ليسي إنو همود هذا قصة دان آن وضو إذن كا سو دلبتين ما هميدا أني سو آن سو چيز غرميسا سو اختيارتي إذن كا سو دلبتين ودادين هودني نوغ سو هادل قبدا ليلة دو أمو زياد سناب چادو ميل ولباد إيغو سو درتين سو أنيق إذن كاي أمرسا هوري إذن كو شاكبو ما أنت قصة داني إذن كا سو دلبتين ون هانتي وحينا ترندين كتا هاي عالم العربي أودن أي قصة داني هيسة إذن كان صادر ستين ساهرة وصوشيغم قصة داني قبل وحيكو سعوتا أدعان وغيه دل كاسي مصر ومقعي دليرا دو ومزياد يعني مقعي عانكو كتاهي ومزياد قصة داني هودن عمر واحد لكن مقعان عانكو كأهددكو يو كساينا كودا هودن أونلاين واحد سوما هودن كليا كساي هود ميقا هودن نأجوكت أوكي ساس عمل ومزياد يا قبدان لها قبدان دور أولاد أيهلا هذا تيربو أفر أيان كتيري عندها قدنين أيهلا هذا okay gabadhan marka umusiyad horta aan barano sababtoo ah reason ka looga hadlay inta aanan gaarin wa ina idin bara qofkan background kiisa wuxuu yahay iyo sababta loo dhagan yahay soomaahan kale aan idin baray gabadhani horta qisadoodu waxay degantahay horta gab raan noqda gabadhan waxa la yiraahdaa magaceeda sabah ayaa la yiraahdaa sabah jaabir magaca beeda jaabir okay sabah jaabir ali dad gabadhan sabah waxay jirtaa 14 jir weeyaan okay sabah waxa la dhashay hal gabar iyo hal wiil yaani saddex walaalo ayeeyeen okay waxay ku dhalatay ee ku soo barbaartay ee ku dhimatayna magaalo leedahay bulaa ad-dakrur bulaa ad-dakrur waxa waaye magaalooyinka tuulo waaye oo ka mid ah dalkaasi jamhuuriyaddaasi masar Egypt saw taqaanid bula dakrur ka magaaladaasi because madama yani waxay tahay sanay wa idin ka dabigeena bula dakrur kaas waxa dega dadka beeraha fala ayaa dega yani ayaga ahaan yani waxay u yaqaaniin dadka beeraha farta yani dad caasimado kale marka la joogo dadka reer miyiga anaga reer miyiga reer magaalada qabnaa sooma saas amal waay dadkani marka waxay ahaayeen dadka beeraha fasha ay ahaayeen asalkooda ninkeeda gabadhan hadda sabax ninkeeda naag hore ayaa ka dhimatay sida aan anigu dadkan horta maanta iigu horeysay YouTube kooga ee day anu badana newska carabta waa daawada waa arkaa in la wadoodo laakiin interest ma ku sii noqono ma sii daba gelin laakiin maanta inta aan awoodo inaan soo aruuriyo waxa ahayd ninkani naag hore ka soo dhimatay oo ah ninkeeda gabadha umziyad ah sawirkiisa u jeedaan umusiya ninkeeda waay oo awlaadana ay isku dhaleen naag horu soo qab jir kadib umusiyaad uu soo guursaday okay magaaladaas bulaa ad-dakrur magaalo mii camal waay oo beeraleyda ayaa degtay san soo sheegay okay markaa kadib waxay go'aamiyeen inay YouTube furtaan YouTube kooga waxay ku soo gudbiyeen sida ashaashada uga jeedaan badana majorit waxa waaye
cunto cunida challenge-ga cunto cunida badanaa horta soomaalideenu ma qabno waxaas oo kale labadaas animaba dareemi karibi in inta kaamiradan maanta aa hor fadhiyeen ku dadaalaa in qoorteeda la arkin gacmahayga halahan ka badan la arkin aan ku dadaalaa in inta soo fadhiisto aan dhaho yacni marka vlog oo kale oo dee already oo vlog ee tahay oo cunto aan cunaayo anoo dee edab isku yeelayo afka saasleh haa laakiin suubin kari ma fahmi marka keligii waa daliiqa laakiin marka kaamera hor fadhiya tusaale karta vlog oo kale hadaa cunto cunaayo afka xataa saasaa laga dhigaa waa la shiixa maho dadkan marka cuntadooda amase entertainment-igay soo gudbinayaana waxay ahayd inay saxan halahan dhan la keeno dadka dhan saan saf la soo wada galo hob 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 kii hor dhammeeyo mararka qaar lacag ayay challenge ku sameyn waxaa la leeyahay qofkii hor dhameeya cuntadaa lacagtaasoo qaadanaya mararka qaar aa lagu leeyahay cuntadaasaan tijaabineyna badanaa ajaanibta waxaas taqaanaa soomaali weli ma arag hadday taa hadday jiraan ii sheega okay entertainment-googa marka taas ahayd inay ama malaay ama hilib ama baxay whatever ma chicken waxay naqataa noqoto cuntadaas ayagoo cunaayo ay soo bandhigaan bilowgii waxaa bilaabay youtube-ka inuu soo galo uma ziyaada ahayd kadib ilmihii ima isteba isteba arte waa lagu taraxtagaa meeshaan ilmihii aa ku xigay ninkii aa ku xigay gurigii oo dhanaa la arkay waxaa ku xigay aabaheed waxaa ku xigtay hooyadeed waxaa ku xigay walaaladeed hadda aabaheed wuxuu leeyahay youtube channel walaalkeed wuxuu leeyay youtube channel walaasheedna waxay leeday youtube channel yacni faamiliga dhanaa waxay noqdeen family youtubers ah ninka walaalkiina youtube kale ayuu soo ayuu furtay uu leeyahay walaalkeed xamo maya xamdi ayaa ugu qoran walaasheedna waxaa ugu qoran yoomiyaad wafa okay faamiliga dhanaa marka waxay noqdeen family youtubers ah mid marka iskooda imaadaan marka mid waliba wuxuu u ordaaya inuu youtube-kiisa video inta u duubto soo gashto because qof waliba jeebkiisa ku xisaabta maayo okay gabadhaani marka 2020-kii markay taariikhdu ahayd bishii 9-ka bishii April ayaa waxay ku sameysay faamiligeeda prank prankaga kolay clip yar isma waxaan ka baqaa in copyright laygu qabto soo clip yar oon codka ka xiray ayaa aad u jeedaan ayaa waxay samaysay prank waxayna ku samaysay ilmaheeda iyo ninkeeda ayadoo iska dhigayso sida normal ayadoo hadda saan u fadhiya camal u fadhida salootadeeda oo neefta ku dhegtay kadibna dhimatay yacni ayada oo title oo uga dhigaysa maanta waxaan ku sameeyey faamiligeyga ilmahayga ninkayga prank in aan dhintay bal aan firino reactionkooga mise siday uga falicelin doonaan okay dabcan prankigii kadib way soo kacday way qosqososhay laakiin gabadhan yacni shayga la yaabka leh zaa'idka oo xata soomaalida ii soo dirayso walaaladeedoona daawado igu xiran keenay inay fuduul qabatay ii soo diraan waxay tahay gabadhani maalinka ay prankaga soo dhigtay waxay ahayd 9-kii bisha april 2020 waxayna dhimatay 9-kii april 2021 yacni maalinkii ay videoga soo gelisay channelkeeda maalinkeedii waayo waxay dhimatay marka lagu leeyahy mararka qaar samadu waa furantahay saasoo kale waay mogtahay erey aadan filaynin oo waxaa jirta maqbuul ah okay ilaahay gafkeeniyo geerideena ma kulmi allahuma aamin ya rab gabadhaani marka okay waa dhimatay ilaahay ha u naxariisto maho wax kaloo dhihi kara ilaahay unaxariisto qabrigeeda allah waasi kitaabkeeda midigtaada lakasoo lifteeda waawadi nabigeeda allah xariiriyo min asaalixiin allah kari allahuma aamin ya rab qisadii markay halkaas ay marayso oo dee dabcan youtuberka youtube-kogu maadaama markii ay dhimanaysa wuxuu marayay ahayd 400,000 oo subscribe ah ayay maraysay maanta aan videogan soo duubayna waxay maraysaa 700,000 oo subscribe yacni wii gudeega 300,000 oo qof ayaa kusoo siyaaday daawada intaas waxaa u dheer waxay tahay oo hadda keenay inay qadiyadan noqoto qadiya ra'yi caam waxaa waaye inay faamiligu soo duubaan video awel yoom bacda wafaad umu siyaad videoga ugu horeeyey amase maalinkii koowaad ee markii ay dhimatay umu siyaad kadib ayagoo inta saf inta istaageen si waxay subeeciyad suubihaya camal saf inta istaageen u duxay mowtadaada diintu waa qabtaa laakiin waaya video igu soo duwe waaya ii tusay ani inaa qofkan oo kaa dhintay la waxaa jira la yidhahdo xurmatulmayid
فهميسي وحيابه رسولك عليه الصلاه والسلام بكل سليه رسولك ما انت خير كان يدينك ارسل عليه افضل الصلاه والسلام وحيابه رسولك انه كعود بليسن جرا وحيت هاي قف الين كايمان بيكوز الينتو وحي عبريسا ضميرك بني ادم كينو قف كان الضمير اللي هي والله وسم والله سم والله بري رمضان وانا بين شيء انا هدان فرحان وا اويا هدان حناق وا اويا عيل هدو يقبت وان اويا واسكو اويا ويدو يا هاي ما فهمتين يعني ما دهو الضمير الله الحمد لله الضمير ولا اله انت اسي واقبه لكن يعني وحن كودا بحياته هاي انه قف انت اسكدا لكن اون انت فيديو سو دبي هذا يا بلا اي قد انت ودعينا يا نو نو واي سليغا ودعينا انا سجود سنه ودعينا فحن حسوس اصحابي شني تو بنجر وشني تو بنجر بفهمي سين يعني نوي وا الما يرمعان مركي لاسي كدب اول يوم بعد وفاه ام زياد ان وحا كلي سو دغين ان ام زياد انتي ديمنين كهر غريغيان غدني او ان او فلوك سو سوبين فيديو ماركا سان افامي او يالي كديبا لسو داي ان ادو ذا نورمال ان قسلايا ان وحا غبر ديده ير او ويليا غبر او ويلكا وين غبر داكو خيكتا او سمينيس حلويات او لا قسلايا لا كفتماي عنتدي لا كلا بوبا وردت كان اسكا دا هويو مس قف بني ادنا كدينته قران جا غريغودا لوو جوغسدو ديمته حتى ما ديهيسي كبا سوتك انتا سودان قبري دي تيجين وي سودو بين انا ايو سان ودالاي aya sawir la isku soo qaaday video la isku soo qaaday video gas 3 million a fiirsatay video gii ku xigay oo leeyihiin umusiyad markay dhimatay kadib video gii ugu horeeyay 2 million 2.8 million a fiirsatay 2 million 800 oo kun a fiirsatay dadkan awl views koodu 500,000 ma dhaafi jiray hadda ma fahantay point uu maashay u socoto walaa shay daa waxay soo duubaysa umusiyad iyo aniga حسوستيني مركاسا انت رسو ذا فريستو والله اذا نقواكو حنهاي اني ديموتي زعلانين طيب زعلانين لكن كامرا ذا يقعد ليحي وهاي سودوبي هير وحا مركا ددكيا مركا وحي السميين يعني ويرر على قادي شعبكيا وحيكو قادين ويرر وحي يرادين محيط هاي يعني فيو ساربتان اذنك ولا ام زيادة ربتان ولا قف كلا دربتان views واي pointigeno وانو رون بايمان شيء انا قهودان له سو تاغن views اي ربيان اوكي سعي سو قدين سعي لكيني والله ان انا قمر ربينينا سو دوبنا لكن وحان جعلي سني انا ايدين تسنا ان سعان ايا سو قاني on u qaleena umusiyad markaas sici lagu kor qosqoslaayo waa clipi kilibeer waa ujeedin kuleeto lugu kor qosqoslaay illa waxa la gaaray la dhaho amay dhimanin jarida tulwatan en tv leh ama si qanaad leh raado oo laga leeyahay dalkaas masar oo tisida anaga universal camal noo ah ayaa waxay heer gaareen inay dhahan qabrigeedan soo aragna qabrigeeda yaa la soo arkay weena dhimantay gabadhii ilaaha una xariisto laakiin labada shay la yaab kala waxay tahay day kulay maalin qofal wa maalin lu sugaaya u dhimay maalinkii naqrisay ilaahay ba og laakin maalinkii pranka gadi mashada samaysay iyo maalinkii riir u dhimatay ayaa isku mid naqday fansindi tan labaad yani gabadha qisadeeda trending ka sii dhiga waxay tahay family-geedii waxay suubin weyn hada taleefanka iga fog video-ya kala xataa ayaa ku jira ilaa 4 video ee soo fadhiisanayaan oo lagu leeyahay normal way gabadhan maxay ku dhimatay sababta u dhimatay hadii aan idin yaro kormaro gabadhani guri qolkeeda ama se musqusheeda ayaa waxay ku qaadanaysay xamaam magharibiga ama se xamaam magharibi wa faamisa qofkan faame waxa waye ee adu nadiifin dumarka oo khaas ah waa ragadaada faameen muhiim ayna faanti ragatiinayno gabadha xamaam magharibi waa faansibi gabadhan marka musqusheeda waxay ku qaadanaysay xamaam magharibi dadka masar joog way garan iyo carabaha xamaam magharibi qofku markuu qaadanayo waxa la furaa gaas gaaskaasi waxa waye
hawo oo uumito ma ahayd samaynaysa qaac ha qaac ayay samaynaysaa iyo ma aragtay qiiq ayay samaynaysaa bahashaas marka muddo haddii ay kugu furnaato waxaa dhici karto inay neeftu kugu dhegto oo jismigaaga oxygenku ku yaraado gabadhan marka waxa ku dhacdaa waxay tahay gaaskii la furay oo xamaa maqribiga tubo gooniya jirto musqulaha gooniya loogu musqul gooniya jirto oo xamaa maqribiga loo sameeyo tubo waxaa jirto waa la furaa sida biyaha loo furo karo ay dhahay derbiyada marka waa inay noqdaan marmar waa taqaanaan moketka dhulka oo ma aragtay kalarada leh oo laakiin lagu kufaaday biyaha saabuun lagu mariyo derbi kor ilaa hoos waa inuu saas noqdaa kadib uu dididaa derbigaa dididaayo adiga dhanaa dididayso wasaqda dhanaa kaa baxayso xamaa maqribi ilaa carabaa dadka jooga way garanayaa maasha allah wallahi bilaa qofka hal beri markaan xamaa maqribi kusoo qubaysto yaa laba wiig saasa isku daawan jiray almuhim uumitadii mise aashitadii xamaa maqribiga ayaa gabadhan marka ziyaada isticmaashay oxygenki yaa ku yaraaday musqusha dhexdeeda ayay ku suuxday musqushii mar dambe oo late ah ayaa laga soo saaray isla markiiba halkaa la arkay iyadoo suuxsan waxaa loola orday hospitalka wuxuu sheegay marka gabadhan inay aashito ziyaada ah yacni ay qaadatay oo oxygenku jirkeeda ku yar yahay videogii ugu dambeeyay inkastoo wejigeeda shucaac la saaray maybe clip yar oo codkiisa codkeedaad maqleysaa waa soo gelin doona ay leedahay yacnaan waa fiicanay ramadaan kariim maxay sidaas ayay marka gabadhu ku dhimatay oo ah inuu oxygenka jirkeeda ku yar ilaa noqdasho waa idin sheeka dhaafay marka weydinkaas maxaa dadkaas ku tilmaamaya iyo especially dadka ka faa'iideysanaya xaaladaha khaaska ah oo views ku raadinayo maxaad daawada ku tilmaami lahayd commentigaa lagaaga baahan yahay waana walaashina hodan intaan ka kulmay xaydinkaga tagaya fi amaanillah.